بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ وديال ميل كستود جوكتان وحد كسو لواتان ورك عربسية نيوز قد بدأ وركيك حل غرات كودا وندون تان نوحا كاميدا مدحوينها سومالي لان موسبيحي عبد ومان تكولان سيغوتين لقا تي صدحي صدن أرضي أوكو قولي استيطر تان لو غري ديغ وحبرشو أو دالك تايوانسي ييش مريد سومالي لان كواس وهيان كودا وحبرشو وان ببحيا كلها midowga musharaxiinta madaxweynaha dalkaasi Soomaaliyana waxay soo saareen war saxaafadeed ay kaga hadlayaan qodobo muhiim ah oo la xiriira xaaladda dalkaasi gaar ahaan arrimaha doorashooyinka amniga iyo kiiskii Grand Tahleel. Dawladda Qadarna waxay cambaareen xoogan u soo jeedisay qaraxiis midamintii ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Dawladayaalku waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roo la warkeena kuwa ay kuwa kala faafasana waxad ku daawan doontaan warkeena fitan laakiin inta ka horeysa u diyaar garowba qadarada ka bulshada ah. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan sagootiin ah la qaatay 330 arday oo ku guuleystay tartan loo galay deeq waxbarasho oo dalka Taiwan siiyay jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaas oo hayaankooda waxbarasho u ambabaxay kulankan sagootinta ah oo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada madaxda gudiga tacliinta sare ee Soomaaliland safiirada Soomaaliland iyo Taiwan u kala fadhiya labada dal ardayda ku guuleystay deeqda waxbarasho iyo waalidiintooda waxaan halkaas laga jeediyay hadallo lagu dhigri gelinayo ardayda looguna mahadnaqayo waalidiinta ku soo tacabtay iyo dalka Taiwan ee deeqdani bixiyay ugu horeena safiirka Taiwan u qaabilsan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ambassador Alan Lu oo halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliland iyo Taiwan iyo qiimaha ay leedahay deeqda waxbarasho ee ardaydan la siiyay waxaan ku la dardaarmay xubnaha guuleystay inay ka faa'iideystaan fursadahaas la siiyay wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska iyo arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah mudane Axmed Maxamed Diiriya Torno iyo Dr. Ciise Kayd Maxamuud ayaa iyaguna si isku mid ah ula dardaarmay ardayda waxbarashada u baxaysa waxana ay ku dhiirigeliyeen inay noqdaan safiirro matalaya qarankooda deeqda la siiyeyna guul ka soo hooyaan mar labaad baan ducadii aynu ku celinaa Ilaahay inuu noo barakeeyo scholarshipka laba erow baan doonayaa inaan idhaahdo mid waxa weeye markaa dal shisheeyo tagto dal kale waxyaabaha jira laga yaabo inuu halkan caadi ka yahay laakiin halkan aanu caadi ka ahayn iyo waxyaabo aan halkan wareeg ay ugu kala duwanaano marka dawayna markaba marka wadanka ka degtaba ama imkaba online aad ka sii akhri karto do is and don't do is dalkaas waxyaabo ay tahay inaad samayso iyo waxyaabo ay tahay inaad samayn imbika waxyaabaha anigu bergi ugu horeeyay scholarship lay diray mar dambe aan fahmay laakiin dadka isku diray wax kamid ahaa imbika markaan hadlayo gacmaha sida aan leeyahay wax lagu moodayo inaad dagaalamayso waxa kamid oo kale codka dheer qofka markaad kula hadlayo haddaad indhihiisa eegi weydo aad hareeraha eegto qof wuxuu dhibanyinba ee laga yaaba in lagu qaato hareeraska eegto ama aan ixtiraamaynba marka horta taas waa inaan si ogaano oo dee mustabcad u tegisaan inagoo teenina dee haysana sakan waxa weeye markaad halkaa tagtaan safiiraha ka tiin waa waddan inagu cusub aynan horu tagi jirin dhalinyarada halkan hadhow doonaysa waxa fiican idinkoo sharciga waddanka eegaya in Somaliland Student Association hadduu sharcigu ogol yahay dalkaas in la sameysto oo isku keen xidha oo mid magaalo jooga iyo ka magaalo kale jooga intaa wax ka badan ma doonayna dhaafiyo xibayaal maalin wanaagsan waxaydun tihiin dadkii soo ahaa ee scholarship kan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan
opportunity dad badan ay inaan helin baad heshaan waxay idin arki doontaan waxyaabo fara badan oo adag id nolosha ma jilicsanaysa mar walba waxay idin ahaataan oo xusuusnaataan dalkiina inuu idin suurtageliyay inaad noqotaan dad wax ku soo baran kara oo matali kara dalkooda opportunity la idin siiyo qaar qaali ah oo arday badan oo idin la mid ah aanay helin congratulations ma marka hore gabi dhammaantiin idin leeyahay congratulations waxaan leeyahay shantan habloodii horteeda fadhiya aad baan ugu faanaa hablaha hablihii dalka congratulations ahaada sidii lagu yaqaanay hablaha somaliland inay idin ka horreysaan ragga oo idin score wanaagsan iyo la soo noqotaan education aad qiimo leh waxa kaloo la mahadnaqayaa waalidka oon leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waayo waalidka wanaagsan unbaa ardayga wanaagsan keena italkii iyo xooggii iyo tacabkii aad gelisay ardayda oo taas maanta midhaheeda aynu wada arkayno waxaan idinkula talinayaa in ayadan ka furmin xiriirka waalidka aad u leedihiin oo markaa idin dilada tagtaan si dad badan oo qurbaha jooga ay moodaan inay ka ilbaxeen dhaqankoodii iyo waalidkood qiimahaagu wuxuu yahay marka dhaqankaaga iyo waalidka iyo dalkaaga aad 24 hours ku xidhnaato aad iyo aad baad mahadsantihiin just a quick thank to the ambassador of Taiwan it's an honor to have you here it's a beginning and of course I'm sure it's not going to be an end and as you know Somaliland needs to train more cadre more professionals and I hope in the future you'll be able to bring more scholarship to Somaliland thanks very much madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo kulanka sagootinta ah soo gabagabeeyay ayaa bogaadiyay ardayda ku guuleysatay deeqda waxbarasho waxaana uu kula dardaarmay inay noqdaan kuwa ka faa'iideysta deeqda la siiyay una dhabar adeega caqabadaha ay kala kulmi doonaan dalka ay tagayaan oo ah mid ay isku cusub yihiin waxaan bogaadinayaa safaaradda halkan ee Taiwan oo ardaydu horeysay waxbarasho siiso si hufan imtixaanka u qaaday oo malaa'ku tiro kuman ka badan intay soo doonatay dadka iyagoo ku wada qanacsan oo qof waliba uu ku qanacsan yahay imtixaanka ay laga helay sidaa wanaagsan ay u qaadeenna waan uga mahadnaqayaa wara waan leeyahay hadda tiradu way yar tahay insha allah kuwadan baa badan doonaa isagana waa mahadnaqayna anuu maanta markii la yidhi qolaa waxaad sii sagootaysaa tegaysa tacliin sare oo dalka ka dhoofaysa ayaa waxaan xasuustay maalintii aan halkaasoo kale marayay dadka reer Hargeysa ee malaha da-da weyn dhadhaxaad ku jira sidoo kale dhadhaxaadka ahi way garanayaan qabtii inay xasarku waa la garanayaa intii libdaarta laga waa madax ruuxayse inta kale meel garanaya kolay ahmed siciiga qoladii warka ku sheegtay waa warkii maalinta horta maalintaas in Hargeysa ka baxay anigu siin oo kale aad iyo aad baan idin xambaariyanayaa idinka iyo waalidka iyo qarankaba qolada Taiwan waan u mahadnaqayaa idin dardaari mayno maskaxdii bay ka muuqataa imtixaanka saa soo gasheen bay ka muuqataa duruufaha wax kusoo barateen oo fiicanan bay ka muuqataa haddii la eego duruufaha waxbarashada annaga aad ka wanaagsanayd waayo annaga iskuulladeedu elementariga ilaa secondariga waxay ahaayeen perfect ama dowladda boord ha ahaado ama abday ha ahaadee wuxuu ahaa systemka tacliinta ardayga wax dhaafsan buu ahaa laakiin idinka wax laga yaabaa toban iskuul bedesheen oo kolba mid private gee ku kara gee waalidku iga tabacay marka waxay noo ogolaanaa inaan mustaqbalka dalka wada dhisno idinkaa u soo koraya waqti fahamoodina waqtiga halkan ma doontaan sidoo kale war dardaar doontaan qaar banood soo gaar gaar doontaan insha Allah anagoo bari bay ina cigaar iyo noorin jireen anagoo siina iskuulada ah marka madax dal ka noqotaan barriyo amud buu noo yimid soo baray mustara marka soo insha Allah marka madax dal ka noqotaan taan ku aanu xisaabin riyo ina lahayd laakiin waa rasuulna halkan sidoo kale halkan isugu nimid marka ina britain rasuulna waa dal laga yaabo waayo wasiirada imika qaar badan baa dhalinyaro ahoo oo wax badan bay ka weyneen ay ardayda labaatan full scholarship ba haystaa toban baa waalid ka bixinaya soo maaha inta waalidku ka bixinayo tigidada dowladda ka bixinaysa dabar kale haddana tigidada ka bixinay aad iyo aad baan idin habareynayaa mustaqbal fiican baa idin rajaynayaa idinkii waalidkaba waa mahadsantahay
قلها مدوغة مشارحين تا مدحوينها دالكاس الصومالية ايا سو ساري ورف صحافة ديك كهاد ليان قدبا مهيما او لحدي دا حالات دا دالكاسي عرماها دورو شوينك امنيغا كيسك ايغران تهليل يا عرماك الواي كمديهين وتحضر لدي اللي قد حدحادين ايا مدحوين فرماج ايا رئيس الوزارة الروبلي او لبطا تشارفش المي ورصحافة ديك كسوبة مدوغة مشارحين تاو كاكوبنا لح قدب ايا سيدو كالي وحا كم داها قدبا دي سيد مدوغة مشارحين تو ايلا السودان دغاقيادا عيدان ايا باب الكاي ودار madaxweyne farmaajo iyo taliyihii hore ee nabad sugidda Fahd Yasiin oo ay ku doonayaan inay ku carqaladeeyaan arrimaha doorashooyinka dalkaasi isla markaana waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin inay dhacdo sidaasi midowga musharaxiinta ayaa sidoo kale qoraalkooda ku sheegay ra'iisul wasaaraha Roble uu sameeyay tanaasul weyn balse madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday u diiday xalinta khilaafka isagoo oo doonaya inuu dib u cishado doorashada dalkaasi la filayay inay ka dhacdo midowga musharaxiintu waxay soo bandhigeen lix qodob oo ay sheegeen inay khusayso ra'iisul wasaare Roble golaha wada tashiga qaran iyo beesha caalamka. Dawladda Qatar ayaa cambaareen xoogan u soo jeedisay qaraxiis midaminta ahaa ee shalay ka dhacay bar control oo ku taala degmada Xamarjajab kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Qatar ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay si adag uga soo horjeedo ficilada argagixiso waxaana dadkii ku dhaawacmay u rajaynaysaa caafimaad degdeg ah. Dhinaca kale khasaaraha ka dhashay qaraxiis shalay ayaa sii kordhaya iyadoo tirada dhimashada ay ka badan tahay 10 qof sida ay sheegeen ilaha caafimaadka isbitaalka Muqdisho. Waa markii ugu horeysay oo muddo sanad ah kadib ay Muqdisho maalmay xigxiga ay ka dhaceen qaraxiis midaamin ah oo ay dad badani ku dhinteen. Waxay ku soo beegmaysaa xilli uu khilaaf xoogani ka dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi khilaafkaasoo fursad u noqon kara in amniga uu khalkhalo. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareedintan warkan warkixiga kulmi doono. Waxaan kaga tagayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.